soomaalida cudur waxaan leenahay la yiraahdo qabyaalad waxba idin ma karnayaan si kiyaalay dhaaw wax ma qariyo soomaalida waxay leeyeen cudur la yiraahdo qabyaalad fanaanka qabyaalada lagu daawada guri atagi guri markaad dagtid guriga si kiya ka daaran original lama tagiyo soomaalida gurigaas kharaabada dagay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسكو سو نقد وناكسان دمانتي ميل كاستا ادون كجوكتا واكين سي كيو اذا ويلكم باك وسانادا فيديو اسكو سو نقد وناكسان او خيسه له اريا برانكيغا بوركا اهاسا او سميهي عداديا ساي واخا جيران بوركا واخا لا ييره داد مرسا داد كو سيحته وا عداني حد عدان يار ياريسان بدريمو يا بربرخو يا حتى كبعد امام بور اسكا مرسدا يا وعاز عمل ميو سعايوس اوكي جايز سو دوادا فيديو يوم وحو كساب سنيهي عديقة إداوانا يا رجادة كاله إن هرمر آت سميسيد قاسة تن وحن أنيقة هاد إذن كوهر فاديو هادي آت ربتيد همي عدلايدة هاي أو كساب سن سوشل ميريا وحو دونا باكو أهادي إن آت كسل جارتيد فيديو غن داوا فيديو غن مركا داواتيد أو آت دميسيتيد وحن هوا إن آت قولك جاري دونت معناها after watching this video kadib go'aan qaado fiidiyogan markii aad dhameysato oo aad daawato kadib waxaan hubaa fikrad kasta oo ku aadan social media ama hami kasta ku aadan social media aad leedahay inaad hor markii sameyn doonto yeah adana yeah sabba guys inta badan waxaan arkaa fariimaha ay soo dirayaan asxaabta oo ay leeyihiin walaal waxaan sameystay account youtube ah ii kala kiri waxaan sameystay account youtube ah ii kala kiri ada marka su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay waxa sameysatay youtube waxa rabtaa ina youtuber noqotid waxaad sameysay accountki aad sameysatay ayaad qof aad ku tuumaysay inay dadku xirin yihiin kadibna waxa tiri ii kala kiri run ahaantii taas waa yaraceb waa yara ceebtaas hadda qofkii u dambeeyey qof dumar ay ahayd waxay ii soo dirtay ciwaan waxay ugu soo dirtay instagramkayga waa la hadlay waa salaamay walaal ciwaankan baa leeyahay haye youtube waaye haddaan sameystay ii kala kici walaal waan aamusay kadib waxay ugu tiri welibana ma rabo inaan wejigayga soo dhigo ma rabo youtubekaasaan sameystay ii kala kici haddaba waxaan ku hayaa fariin aad uga maarmayso qof adiga dhigaaga ah ama bini aadan adiga kula mid ah in aad tiraahdo ii kala kicay macnaha aniga waxaan fariintan u wadaa dadka raba social media inay horumar ka sameeyaan oona raba inay isticmaalaan facekooda macnaha sheekadan kuma socoto qofkii aan wejigiisa soo dhigi doonin social media ama youtuber inuu noqdo ama meel un inuu dad maaragtay entertainment ugu sameeyo ama talent uu leeyahay inuu uga faa'iideeyo waxay ku socotaa macnaha dadka raba in iyaga wejigooda ay wax ku raadiyaan kama wado aniga dadka maaragtay in youtube ay iska sameystaan ayagoon wejigooda soo dhigeenna ay wax ku raadiyaan fariintan tan uma wado run ahaantii haddii aad hami leedahay ku aadan youtube ma jiro wax hal maalin ku kala kaco roma was not built one day ani ma dhihin roma hal maalin laguma dhisin magaaladaas roma ujeedaan hal maalin laguma dhisin aniga ma dhihin aniga hadda idin hor fadhiyo ack waxaa laga yaabaa bilooyin ka hor ama sanad ka hor in janaalkayga aad kusoo biirtay oo aad ila socotid oo idaawatid waxaan u jeedaa inay dad fara badan igu xiran yihiin marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay yow this guy waa u jeedaa dad fara badanaa ku xiran let's make youtube sameyso this guy ama qof kale oo caan ama qof fanaan ah u dirso waxaad tiraahdaa ii kala kici adi marka muhiimadaada ma ahan hami aad leedahay inaad ka miro dhaliso muhiimadaada waxay tahay qof caan ah in ani waxaa samaysta uu ii kala kiciyo aniga hadda idan hor fadhiyo waqtigan ku bixiyey in dad fara badan ay ugu xirmaan hami waqti dheer soo jiray aan lahaa ayay ahayd nolosheydana qof fanaan ah ama qof caan ah janaal aan leeyahay ama facebook page aan lahaa intaa u diray ma dhihin ii kala kici 2014 dabyaaqadeeda 2015 2016 2017 afartaa sano waxaan madadaalo soo dhigi jiray facebook page anigoo haysta youtubekayga macnaha waxaan facebooka soo dhigo maalinta axadda ayaan waxaan soo dhigi jiray youtubeka waa iska soo gelin jiray 2014 dabyaaqadeedaan sameeyey keliya marka facebooka ayaan update ka ahaa
oo facebook ayaan xoogga saari jiray halkaanna waa iska soo gelin jiray videoyada maalinta axadda kaliya youtube-ka macnaha waxaan xoogga saari jiray facebook oo caanka ahaa waxaan sameyn jiray videoyo yaryar oo gaagaaban oo riwaayado qosol ah run ahaantii beejka naftirkiisa markaan kala kicinayay horay muusan u kala kicin waxaan sameeyey fikrado oo aan ku kala kicin karo waxaan sameynayay riwaayadaha aan sameynayo ma ahayn riwaayado aan dadka koobiyeynayo ama wax hore loo jiri jiray ee fikradda ama dhibaatooyinka markaas qurbaha ka taagan ayaan waxaan ka sameyn jiray qosol yar tusaale qurbaha waxaa dhibaato ba-an laga qabay sannadadii u dambeeyey guurarka dadka isguursanaya weliba dhallinyarada ah generationka yaryar ee isguursanaya in markiiba la kala boodo oda hebel last week oo dhagax dhigtay after 2 months dhagaxi waa qaatay oda hebel waa xarooday bilooyin ka hor bacda banaanka loo soo dhigay waxaasan riwaayado gaagaaban ka sameyn jiray waaqica markaas wuxuu ahaa ugu muhiimsan aan ku helay dadka fara badan wixii markaas taagan markaa riwaayad ka samaysid meeqa boqolaal oo qof oo waxaas arkeen riwaayadii daawanaya commentigaaga dhan wuxuu noqonaa oo shi waxaan wax jiro waa waa lagu xiiseynaa qofkaan like ku saarayn like dhag kugu siinaa riwaayado waaqica qurbaha ka dhaca qabyaaladda ku saabsan dhibaatooyinka ragga iyo dumarka soomaalida u dhexeeya ku saabsan dhibaatooyinka qurbaha ajaanibta soomaalida ee kala kulmaan ilmaha la iska qaadanayo ee ka mid tahay ku saabsan waxaasan riwaayado ka sameyn jiray wixiina waxay ahaayeen wax xiiso leh oo jira markii adigana riwaayad aad ka samaysid oo qaab fani aa u samaysid dadka way ku jeclaanayaan mid aan laig ku saari rabin xataa laig uu kuu saaraaya oo wuxuu ka mid noqonayaa dadka markaas adiga kugu xiran ee kula socda muhiimadda marka ugu horreysay aan ku guulaystay in dad fara badan ay facebook bejka igu xirmaan ayaa waxay ahayd in fikrad ah inaan la imaado riwaayadahan sameynayo inay noqdaan kuwo wax jira markaas taagan ka hadla ma aha wax hore usoo dhici jiray xitaa ma ahan wax hore usoo dhici jiray inaan sameeyo wax hore usoo dhici jiray haddaad samaysid meeqaa kaa horreysay samaysay sheekadaada waxay noqonaya war la ogyahay xiiso male war waxaa lii soomaalidu waxay yidhahdaan war la qabaa xiiso male macnaha war la ogyahay haddaad la timaadid xiiso saasa ma yeelanayo marka waxaan ku fikiray si dad fara badan ay ugu soo xirmaan taalantigeygana usoo dibadhigo ee ahaa jilliinka in waxa markaas taagan aan riwaayad ka sameeyo war xitaa haddaan arko facebook page sheeko lasoo dhigay oo dhab ah qof maaragtay dhibaataysan ama gabdhaha intay soo fariistaan ragga ka cabanaya ee caddaanka guursada oo kale waxaasoo kale waxaan ka sameyn jiray riwaayado qosol leh kadibna waxaan kasbaday dad fara badan inay bartaan ay ugu bartaan magac cumar kirish oo aniga aan usoo gaabiyey markii aan youtuber soo noqday aan facebook kasoo tegay ck aan usoo gaabiyey marka waxaan caan ku ahaa magac cumar kirish been idiima sheegayo magacaas facebook ayaan ku soo dhisay oo dad fara badan ay taageeray ugu noqdeen heer aan gaaray markii aan meel taga xitaa oo meeshii ugu horreysay aan tago aan ku dareemay in taageero aan leeyahay waxay ahayd frankfurt waxaan u maleynaa inay ahayd 2017 markay soo gelaysay 2016 dhammaadkeeda december 2017 soo gelaysay oo aan la socday la foole alfanaan la foole iyo dj swir iyo aniga aan ahayn uu halkan xaflad ku qabtay kadibna frankfurt ilaa sweden uu sii aadayay safarkana aniga aan sii weynlahayn raacay waxay ahayd markii ugu horreysaan dareemo in aniga aan leeyahay taageero magaalada frankfurt oo aan weligii iloobi doonin oo markaan soo hor istaagay dadkii facebook ee ugu xirnaa oo aan ka qoslin jiray oo meesha buuxa ayagoo magacayga ku dhawaaqaya arkay markaa mikrofoonka qabsaday bal fiiri 2014 bilaabay 15-16 waa samraayay 2017 dabayaaqadeeda ayay ahayd markii ugu horreysay real life aan u dareemo in aan leeyahay waxa la yidhaahdo taageere intaasoo dhan waa soo dulqaadanayay waa la dadaalayay marba marka ka dambeysana waxaan isku dayayay in aan keeno waxa markaas jira ee dhacaya inaan riwaayad ka sameeyo waxa isla markaas jira macnaha ee dhacaya waaqica markaas taagan oo social media fiiri hadda la taagan yahay xitaa xilligan facebook inkastoo ana hadda waqti aan siinin xilligan la taagan yahay xitaa bil kasta ama sanad kasta waxba ka kacsan social media soomaalida waxaas ka kacsan ama wax dhibaatooyin ha noqdaan ama wax fani ha noqdaan riwaayadaa ka sameyn jiray si moor lii xiiseeyo
labada kun sideed iyo toban markii lasoo galay ayaan waxaan go-aan ku gaaray in youtuber aan noqdo, aan xagga kasoo tago. YouTube-ka markaan imid horay ma kaga kacayso naftirkiisi, macnaha Facebook waa caan kasoo ahay, anoo caana imaaday, meeshaana imaaday, isla maalintaasaa konton kun soddon kun idaawanaya ma soconayso. Waa imaaday waqtigaan ku bixinayay, waxaan u soo jeestay in maalin kasta video aan sameeyo. Awal waxay ahaan jirtay bishii ama labada wiig hal mar inaan soo dhigo ama wiigi, waa u soo jeestay, macnaha Facebook aan faraha kasoo qaaday. Waxaan noqday YouTuber labada kun sideed iyo tobankii. Kadib waxaan sameeyey in aan sameeyo waxa la yiraahdo maxay fanku ku joogaan, oo aan u sameynayo qaab fani ah aan kula kaftamayo fanaaniinta. Dadkii waa ay jeclaadeen, keliya kuma koobnaanin maxay fanku ku joogaan. Waxaan ku fikiray taalantii kale aan lahaa ee ahaa jilinka inaan adeegsado wadanta wadan waraa. Waxaa xasuustaa mar anoo shaqeynaya inaan inta baxay filin aan soo jilaayey oo ahayd jimco intaan baxay inaan soo laabto habeenka isniinta ay soo gelaysay subaxdiisaan shaqo u galo isniinta shaqo la iga sugayay, in hurdi intay ila tagto kadibna diyaarad intay iga tagto aan ku qasbanaaday inaan isniin halkaas joogo shirkadda u shaqeynayayn aan soo wicin. Maalinta kale markaan soo laabto shirkaddii, markii aan kaga maaragtay aan isku dayay inaan waco shaqada atay oo laydhaho baraada waaba lagu cunaybo, baraada waxaa la yidhi adiga xeerkaa jibisay, waa iska maqneed, taleefon nooma soo wicin, nooma soo sheegin, waa lagu cunay, meesha kuma taallo. Macnaha in YouTube-kayga update-kiisa aan ilaashado oo wax duwan aan la imaado, shaqo xitaa waa ku waayaani. Kadibna waxaan go-aan ku gaarayba in everyday aan video sameeyo, aan u soo jeesto. Dhinacna waxaan ka waday maxay fan ku joogaan, dhinaca kalena safarro ayaan waxaan u galayay in filmaan aan sameeyo gaagaaban, sidii filinkii Jacaylkii markabka dushiisa ay walaashay Fatima Haryaan igula jirtay. Taas markii aan sameeyey kadib waan waday, kuma ekeenin maxay fan ku joogaan naftirkiisa. Waxaan bilaabay inaan reaction sameeyo oo maxay fan ku joogaankii la bartay ee la wada xiiseynaya intaan kasoo tallaabsado videos reaction aan bilaabo. Qaabkaan u bixinayana totaliba ay ka duwan tahay qaabka dadka kale ay u bixiyaan. In qaab fani aan u bixiyo iyadana dadka waa sii jeclaadeen, taa keliya kuma koobnaanin. Fikrad kaloo waxaan la imid ah inaan inta baxo taageerayga meeshay ku badan yihiin aan talo, aan qarash isgeliyo, waqti isgeliya, all the way Africa ka dhaco, famil ii ma degneen, reer ii ma degneen. Intaas waxaan u sameynayay dadka aniga habeen kasta isoo waca ee jacaylka itusinaya, ay hooyooyin ku jiraan aan yaabay, caruur yaran ay ku jiraan, inaan go-aan ku gaaro in aan u tago magaaladii ay ku nool yihiin. Anigoo fanaan ahaynna aan go-aan ku gaaray in aan dhaho show waan qabsanaa, anigoo kala gol lahaa sida youtuberada caalamka ay sameeyaan in aan sameeyo ayagoon fanaaniin ahayn. Ayaa waxay sameeyaan hal hees ama laba hees inay soo qaadaan kadibna show ay qabsadaan. Waxaasoo dhan marka oo ka duwan dadka kale ee aniga youtuberada ila ah oo waqtigaas aniga YouTube ila joogay, waxaasoo dadaala waxaan u sameynayay oo markasta aan isugu dayayay wax cusub inaan keeno, ayaa waxay ahayd in aan dad kasbado. Bal fiiri meeqa fanaana aqaani markii aan bilaabay maxay fanka ku joogaan. Xisaab male inta fanaanaan bartay maxay fanka ku joogaan inaan ka sheekeeyay markaa bilaabay fanaaniin ciiddaas ka badanaan bartay. Okay, kulli waa dhihi karay snapchatyadooda, instagramyadooda, brother ho videogaa ijiid, videogaa ijiid, isma barin. Waxaan kalsooni ku qabay taalantiga aan leeyahay iyo waqtiga aan isgelinayo oo marba marka ka dambeysa wax cusub markaa la imaado, sidii Facebook aan sameyn jiray, in dadka idaawanayaahu ay noqonayaan kuwa gambaleelka ii furta subscribe-na isaara, maxaa yeelay this guy markasta wax cusub uu keenooyaa noloshaadu sameynaa. This guy adoo xanaaqsan uu kaa qosli karaa. War aniba naftayda kasoo qaad, hadda dad aniga subscribe-i ah, dad aniga subscribe ya YouTube-ka ku jira been idinma sheegayo, dadkaas maxaan subscribe u dhahay gambaleelkan u furtay. Aniga ruuxeyga markii aan nasanayo gurigeyga joogo in aan daawado oo aan ku qoslo, dadaa aniga hadda gaar ii ah oo si gaar ah subscribe igu ah, dadkaas macnaheeda maxaa waaye, way iga qosliyaan maalintaydii sameeyaan. Waxaan dadaalaba oo marba marka ka dambeysa wax cusub aan la imaado, xilligan hadda la taagan yahay ayaan hortiina fadhiyaa, dad fara badanna ay igu xiran yihiin, stiilla waxaan diyaar u ahay marba marka ka dambeysa wax cusub inaan la imaado sida youtuberada caalamka ay u shaqeeyaan. Oo weliba intaan iyaga la dhigo aan dhaafo oo reedinaya dhacdayba qaarkood aniga aan daawan jiray oo role model ii ahaa oo ajnabi ahaa, wallaahi markaan youtube ku cusbaa oo maanta iyaga hadda aan ka views badanahay, maxaa intaas ku helay? Walaalow, sharaad ii samee oo ii qaad, ii kala kici ma ahayn, dadaal. Fiiri, taalantiyaa leedahay, midyaydin ka hoos bixin,
taalantiya leedahay, jilaa weynaa tahay. Haddaad soo fariisatid afkaaga inta kala furtid ayadoo life ah oo kaamera la jirjiraynin, waxaa hadli kartaaba hal saac. Inta soo fariisatid hal saac intaada sidaa dadka qosli kartaa. Waxaa tahay jilaa googo'ay oo banaankiisa ku dhacay, adigoo taalantigaas leh haddaadan kalsooni isku qabin waxaa haysa male. Macnaha waxaan ka wadaa haddaadan kalsooni isku qabin. Waxaan ka wadaa haddaadan ku kalsooneyn waxa markaas adiga aad haysatid oo aad aaminsan tahay keliya inaad waxba samayn karin, ood u baahan tahay qof kale inuu ku caawiyo. Taalantiga aad leedahay adiga uu kugu khasaaray. Abadanba taalantiga markaas aad haysatid waxa waaye mid kugu khasaarayba, waxba kuma taraayo. Taalant balaas kalsooni waxay keentaa in horumarka ama guulka adiga nolosha aad ka leedahay inaad gaartid. Destinationkaaga meesha kuu muuqata aad rabtid inaad gaarto iyo meel ka sareysa waxaa keenta taalantiga markaas aad leedahay in ay ku raacsan tahay kalsooni. Kalsooni la'aan taalantigaaga waxba kuma sheegayo. Marka waxaan kuu sheegayaa, haddii aad rabtid in hami aad leedahay inaad ka salgaartid, waxaad isku daydaa marka hore taalantiga aad leedahay inaad ku kalsoonaatid. Lambar labo, waxa aad rabtid markaas inaad samaysid inaad ka dhigtid wax dadku ay xiiseynayaan. Haddii aad samaysid wax hore loo samayn jiray ee lagu arko TV-ga markaan daawanayo, jurnaalkaaga ii soo baxo, waa fiirna nagidaaniyo kan waxaa la ogaa lagu wadaay. Laakiin markii ay arkaan dadka, wiigan wax cusubaa keenay, bishan wax cusubaa keenay, bisku xigta horaa usii socdaa, hey this guy subscribe ii dheh, marba wax cusub uu keenayaa, wuu dadaalayaa. Dadku ma jecla janaala samaystay, ee waxay jecel yihiin qofka dadaalaya, qofka dadaalka badan dadka way jecel yihiin. War xitaa Soomaalida cudur waxaan leenahay la yiraahdo qabyaalad, waxba idinma karnayaan sikiyaalay dhaa wax ma qariyo. Soomaalida waxay leeyihiin cudur la yiraahdo qabyaalad, fanaanka qabyaalada lagu daawadaa guri aad tagay. Guri markaad degtid, gurigaas sikiya ka daaran original lama jeegiyo Soomaalida, gurigaas kharaabadaa degay. Waa baxay guri kalaa tegay, biikiya ka daaran qaraabadaa degan kor. Haa, Soomaalida ayagoo cudurkaas qabaan oo qabyaalad qaarkood, macnaha Soomaalida oo dhan maaha, most of them maaha, Soomaalida qaarkood ayagoo cudurkaas qabaan, adoo taalantigi leh oo dadaalaya ee iska kacaanaya commentiga ay kugu qorayaan, isku day in qof wuxuu ku soo qoray adoo ku niyad jabin. Dadaal waxaa samaynaysa moor sii samee. Hadda aniga nin waxaa ahay jalaalkiisa update-kiisa la socda, I know who you are, waa ogaanaa, because maalin kasta comment marka igu soo bixisid ood maaragtay without reason, no reason, waxaa rabtid isaga soo qoraysa aflagaada. Markaan ku fiiriyo meesha ka socotid ama meesha ku danqanaysa daawa dareema, markaan ku eego oo sida anoo reaction bixinayo kale isha aan kugu gaabsado, jaa meesha ka socotid waa dareema aniga. Dadkii saas ahay aan waxaan maraynaa iyaga inaan ka qoslino. Hadda waa faantaa u malaynaha, micnahayga waxay tahay caqabado fara badanaa jira. Markaa rabti inaad horumar gaartid waxaa ka soo sokeeya caqabado fara badan. Lambar kow, caqabadahaas dulqaad u lahaw. Lambar labo, taalantigaaga keliya ha ku ekaanin, waa inay kalsooni kuu raacsan tahay. Kalsoonida waxaan ka wadaa in waxa markaas adiga aad rabtid inaad samaysid aada naftaada u sheegin hebel iyo heblaayo inay kula sameeyaan mahane ma samayn kartid. Hebel oo fanaan ah oo ciddaada ama hebel heblaayo kale ee taqaano in lagugu diro oo kuu kala kiciyo mahane ma samayn kartid. Intaas ku fikiraysa horumar ma gaarisid. Lambar one, ku kalsoonaa naftaada. Lambar two, taalantigaaga waxaa raacisaa dadaal. In wax cusub aad keentid inaad ku fikirtid. Haddaad wax cusub keentid, qofaa role model kuu ah. Qofkan role modelka kuu ah, ka soo qaad CK waaye. CK dadka maxay ku jecel yihiin? Waxyaabo kala duwan uu sameeyaa. Waayahay. CK isaga dhan kuu baadheen. Fiiri role model ha kuu ahaado. Waxaa isku daydaa naftirkiisan CK ah wuxuusan sameynin uu dadka horkeena inaad keentid. CK naftirkiisa waa lafkuugu noqonaayo dadka intaan la gaarin. CK naftirkiisa ayaa ku daneynaya. Been idinma sheegayo, aniga update-kayga YouTube-kiisan u ilaashanayay, falo ila garay. Been idinma sheegayo, noloshayda kuma fikirin inaan magarafoon qabsada fanaanna aan noqdo. Balse markaan go'aan ku gaaray anigoo af Soomaali ku hadlaya in
aan noqdo youtuberada caalamka si u shaqeeyaan inaan u shaqeeyo 1 million iyo in ka badanna inaan gaaro mustaqbalka markaan go'aan ku gaaray way adag tahay macna fiiri Soomaalidu way yiriin iyagii baa maaragtay dhowr milyan ah oo ajaanibtaan oo kale manihin oo maaragtay naga tirada badan oo youtuberada ah waayahay annagoo tirayar ayaa haddana waxaan haysta wadanka uu soo burburay dhibaatooyin fara badan la soo gaarsiiyay beelbeel aa loo kala baxay waa la isku adkeynayaa taasna waa jirtaa haddana waxaa sii jirta inta internetka haysata ayaa iska yarba runta markaa isku sheegno ayadoo taas ay jirto ayaa waxaan go'aan ku gaaray anoo af Soomaali ku hadlaya luqad kalena aan rabin inaan xoog saaro barashadeeda iyo inaan isku dhibo iyo iyada inaan u go'o ayaa waxaan go'aan ku gaaray youtuber Soomaali anoo ah oo af Soomaali ku hadlaya in youtuberada kale caalamka si u shaqeeyaan u shaqeeyo taasa waxa ila gashay marka dadaalkeeda in aan fanaan noqdaba maxaa keenay youtuberada caalamka u fiirsa kuwa horumarka gaaray waxay sameeyaan hal ama laba hees ayay sanadkii soo qaadaan macnaheedu maxay tahay waxay u soo qaadayaan in fanaaniinta caalamka ee bursada maahane waa markii ay baxaan ee wadan kale tagaan wadankaas ayaa jooga taageerahooda stage markay soo fuulaan ma reaction oo bixinayaan ma falooga ay hortooda ku duwayaan waa maya heesihii markaas ay qaadeen ayay dadkooda kula marxaboonayaan masraxiyadna ugu sameeyaan kula boodboodayaan masraxiyadna intay kula sameeyaan ayay kula boodboodayaan taasaa kaliifta marka in xitaa fan ay ila gasho dadka qaarkooda waxay aaminsan yihiin CK markii uu fanaan noqonayay uu fanka galayay inuu u raadiyo mo subscribe ama magac warheede youtuber waxa la yiraahdo Soomaalida hadday barteen waxayna ka jecel yihiin more than fanaan hadda runta kuu sheego taas anaa hadda kuu sheegaya fiiri qof maalin kasta adiga noloshaada sameynaya maalin kasta wajigaaga hortaagan maalin kasta kaa qoslinaya it's not easy wax easy ama waa takliiftay ilma yar yar oo shan jiraa lix jiraa aan arko oo magacayga ku hadaaqaya maamo weyn oo ilaa inta isoo wacdo thank you maamo waa naga qoslisaa been idin ma sheegayo dad musalsal ku xirnaa jiray oo maalin kasta janaalkayga sugaya arkay yaa waa marka qofku u baahan inuu fanaan magac ka raadiyo uu fanaan noqdo waxaaba aaminsanahay more than fanaan inaa maanta caan ahay more than fanaan inaa maanta magac leeyahay haddaba waxaan kuu sheegayaa haddii aad leedahay hami hamigaaga iyo talantigaaga waxaad ku dartaa kalsooni waxaadna sii raacisaa dadaal noo ku celinay male ilaahay la ku celin kara maahane no one ku celinay male waa soo baxay hamigaaga wuxuu doonaa aaday talantigaaga lambar koo waxaan ku iri talanti aad leedahay war xitaa fiiri dadku waa labo dadka waa labo qofka fanaan noqda ka youtuber noqda ka jilaa noqda gadaal markii loo raaco waa labo qof waxan ilaa yaraantiisa soo jeclaa iyo qof markuu soo weynaado jeclaaday muhiimadda taas maaha marka ilaa yaraantaada inaad jecleed iyo hadda markaa weynaatay inaad jeclaatay muhiimadda maaha muhiimadda waxay tahay in wixii ay dhabka yihiin ay serious ka yihiin number 2 inaad tahay qof dadaalaya number 3 qof kalsooni isku qaba inaad tahay waa gaaray meesha aad rabtid caawa ana iga qor waa gaaray haddii fikrad qaldan aad aaminsanayd oo ah hebel iyo hebelow oo isku dhownaha isnaqaano ah hebelow u mara aan leeyahay ii kala kici hadaa aaminsanayd fiidiyoga markii aad dhameysato inta aan kuu sheegay kaliya samee number 1 waxa aad rabtid in aad horumarka ka sameysid number 2 kalsooni ku qab naftaada number 2 dadaal la imow destination gaay waa gaari after this video hadii go'aankaaga aad bedeshisa aniga hadda kuu sheegaya goolka adiga aad leedahay waa gaari waxaan kaaga tagayaa hami hadday aad leedahay inaad iska iloodid ii kala kici in number 1 aad sameysid waxa aad rabtid in adiga aad hamiga ku gaartid waxay doonaan baa kuu noqdaane in waxa sorta aad dadaalkeeda la imaadid naftaadana kalsooni aad ku qabtid fiiri haddii naftaada aad kalsooni ku qabtid wixiina dadaalkeeda aad keentid oo weliba aad ku dartid waxa markaas dadka ay sameynayaan wax ku cusub dadka inaad keentid xiise yeelanay macnaha qish dheeraada waaye in naftaada aad ku kalsoonaatid qof dadaalaya aad noqotid oo abdiida oo maalin kasta wax sameynaya waxaa kuu sii dheer qish kale oo ah oo hadda aniga aan kuu faa'iideynayo in hebel iyo heblaayo maanta u kala kacsan tahay waxay sameynayaan waxaan ahayn oo dheeraada aan la imaadid dadka qaar hadda waxaa laga yaabaa inay isdhahaan kaale kan youtuber waaye dad far badanaa ku xiran waay uu dadkan qishkiisa u siinaa runtaa idin sheegaa hadda aniga qishka aan ku gaaray magaca idin siinoya dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ka madhaadhaana
nio kan waa iska maskiin oo qalbi wanaagsan yahay xitaa u sir buxo yaa ka waran war heedhe qofka haduu isku kalsoon yahay talentiga uu heystana uu ku kalsoon yahay adduunyada dhan magarafoon haduu u qaato yiraahdo war heedhe saan isaana sameeyaa saan isaana waa sameyn rabaa la socda noo wan cilnaa male haddaba waxaan kuu sheegayaa waxa aad rabtid oo hamigaaga ah ku riyoonaysa inaad samaysid laba raaci dadaal iyo naftaada inaad ku kalsoonaatid iyo ta u dambeyso ah markasta inaad tahay update qof wax cusub la imaanayo aryaa waaba oome ka waran iga taga shaaxan inkicada ka u dheh waxaan idiin sheegaa haddaad horumar leedahay ii kala kici iska dhaaf baa dilaad waay ii kala kici magacaas waaba iga soo boodayba naftaada kalsooni ku qab tan labaad dadaal ta saddexaadna wax cusub la imaan siikay bini aadan waay ka kala adaawanaysidna bini aadan waay waxay keenayaan wax aan ahayn ay hore u keenin ii kaxitaa keen moor iyaga la jecel yahay aadna lagu jeclaanaha waa fahanteena u malaynaha meel kasta aad joogtaan soomaali youtubers aniga waxaa idiin rajaynaa horumar mar kale idinku celinaa aniga waa qalbi wanaagsanahay nin caloosha ka xun miihi qof kasta oo youtuber ah sida aniga youtuber waxay u ah oo hami leh oo raba inuu meel dheer gaaro waxaan ku leeyahay welcome hamigaaga inaad gaartid aan kuu rajaynaa aahay arya waa siikii idin leh meel kasta adduunka ka joogtaan waxaan oo balanaa adoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba iyo video aan video wixii